magaalada muqdisho caasimada soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka dhacay mudaharaad rabshado watay oo lagu waxyeeleeyay gawaari ka mid ah gawaarida ay isticmaalaan ciidamada midowda afrika ee amisom. warbixinta warkaasna maxamed macalin mustaf ayaa inooga soo diray magaalada muqdisho caasimada soomaaliya. boqolaal qof ayaa maanta bannaanbaxyo rabshado wata oo ay kula wareegeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada amisom ka sameeyey jidadka waaweyn ee magaalada muqdisho. dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa u badnaa dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka saddex lugaaleyda ah ee loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo ka cabanayay dhibaatooyin ay ku hayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo inta badan wadooyinka muhiimka ah oo loo diiday inay maraan, ayagoona ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin bajaajleydu waddanka waxba kuma lahan. intii uu bannaanbaxa socday ayaa askari la sheegay inuu ilaalo u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, laba qof oo shacaba ku dilay, laba kalena ku dhaawacay laamiga maka almukarama ee magaalada muqdisho. xaalka wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho ayaa maanta sida tan ahaa. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho thaabit ayaa dadka bannaanbaxayay la hadlay, isagoona ka codsaday in ay guryahooda ku laabtaan wadooyinkana la furayo. qof inay jujubayso qof ina dhibaysa ma laha. wadada, laamiga, shuruucda iyo wixii loogu talagalay baa idinka doortaana laidinka rabaa. dadka idinkayna ka dhibaayana ma ka yeelayno. idinka marka waxaad sidaa dhahdi annaga waxaan haysanaa gudoomiye gobol iyo dug magaalo oo annaga loo hadlayo. gaadiidka loo yaqaano bajaajka ayaa shaqo abuur u noqday in ka badan 20 qof oo dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada muqdisho, kuwaasoo shaqo la'aan baan ay ku haysay magaalada isla markaana ay shaqo siin weysay dowladda soomaaliya. haatanna waxay ka cabanayaan in dowladdu ay diidan tahay wadooyinkii ay ku shaqaysan lahaayeen. maxamed cali mustaf, kaalisan tv, muqdisho.